قرار تي في. بسم الله. قبل يوم واحد تريي عبد ولي عمر لبعض كسر الله بتي السلسلة دي جيان يا بلوضي نم عبدرة عبد الصبوب ما أنت التاريخ هو 6 أكتوبر لبعض يكون يكوي لبعض تنكي سيدنا عيونك قبل يكون بالعبانة يا جيرانتي جيان لغو سنتي قبي كوها سوداي خلقي قبا مدي قاداي قولها لو حاداي مدى مالب كلغو قاراي لغا قيونينين قد مدو دو تو سو جنجي مي اي قد عدو همير شي دلن يرا مدي سو قشي دو مركو قيراري قبل دو مي هبين كي مدي قما ألو دي دي قد بنتي بطر دو سو قنتي قور كو باغدي دوبكي قياني قوغلها قوها ماي رعاي قري لو إسلاني قبان وقد من أياي قد ديجين أنو ودا قنت دي قبا يدين نيبا أنو نمقعكو قار ديجين قفيو قول دري عيبا قار درادو ما فيعني أنو ندين قدا فينين آن قار قوري قان ربيو حال كان قديسة ونقور في يسوغان أنا هلي قد كيدي ونقور في يسوغان أنا هلي قد كيدي قرتو وا قد باسي مربي كا قرع انتاي مربي كا قد ماني اديقا او قيس والبابا قيك شي اوي كولا قد دونتا اساي قورتي كوحو جايني كا قل قل ماركا دونتا ياي قربكو نافايني اوت قراني نفسي قاد قشي ادعارتا قيد كي هذا الان نقين كي قنتي قوبتا كهي قاشا هوي قروشو ها قيسي نمو markay kula gudboonaato hoy garawsha waa geesinimo markay kula gudboonaato afarta haddaan gaar u xulay garashada idiidhe afar kalena guulaan baxdiyo webi gadoonkiisa taariikhda guunka ah kuwaas gacan toglaynaya gubanaasaheedii raggaas godol u haaneeday golofkii colaadeed kuwaas uba gariiraya dhiijamahaas guray kuwaa wada galshaynaya gaxdad kan nuugtaan aday gooni ku tahay gablan iyo colaad geeri iyo godob fog reebtaaye raggi ku gadaanaa markaa gaas damba maqane godkii aakhiraad bay ileen tigudhu goosteene xero guushi geel iyo lo'd iyo adhigu guulaamay gabaahiri cidla aweeye iyo boodh galgalineede adiguna gurboodkii hadhaad goon u qodi waayo oo aad mareegaha u guran goodirkii cawsha ase aad gasiin bidi waqaas midhaha guud saaran nabadaas warmaha lagu ganaan giiji leeyahay ka gadoomayaan odhan lahaa gubad xumaantaase xaqa ugu gargaarmaan sadaad maandhow garanayso sahankana hageen gegi xuno guul dariyo hoogle afartaa gadaydii ma tahay ma idin garab joogshay raaguhu halkuu gabay marshee dhabugu gooraamay soo ma geynin goobtaan la rabay ani garaadkayga ma gadmaday ma gardaaj soo ma geynin goobtaan la rabay ani garaadkayga ma gardaajay gooskan xuliyo gaawa culagayga sow gadaanka uma surin halkan maan ka gelinayay ka gadoon godkaasoo mid kale aan u godol qaado gabadhaan kal hore gaardi iyo gabay ku faalleeyey ee garaada gaashaan u tolay garab casaanteeda in ay gayaano tohoon gacal wadaagnaaye oon guddoonay dookhiina galay gebi ahaantiisba gacan qaadku wuu dhici markii goorti kulantaaye garaadiyo ugaas tala gartaa geedka ku imane oo awrka goolka gondaha dhiigu gobolayne kuros beer la soo gooyey iyo jiidh guduud badane oo xoorka ay soo giblaan geela caanahe guga roobka oo daaya ayaa gaaf lagu dhigiye wiil geedda weyn oo caqliga guulla ugu deeqay lixda muruq calooshii gudhooy wada garaarowday nimco imaanka geli maanta waa guri galkaagiiye oo geesigii ku dhalay ayaa nikaax
kugu garwaaqsiine bal maansadan guddoon adigayay goon i ku tahay afarta guhaadaan qabiyo afarta guhaadaan qabaan ugu gawaan raacay ma ku guray godkii aan la rabay geeddi socodkayga afar kalena waa gebagebiyo guul aan hananaaye anu guuro godan aan rabiyo dooxa guda weyne cudurdaarka labadiina gees waa garnoo simane geddankii gefkii dhacay guro gebi ka sii tuura oo guddoomi huunoy gobaad guusha waad hanane oo labadan geesh kala garbixi xididku waa guune marun soo gadaal celi nimcooy waa garxaanjadiye marun soo gadaal celi nimcooy waa garxaanjadiye oo labadan geesh kala garbixi xididku waa guuni oo labadan geesh kala garbixi xididku waa guuni marun soo gadaal celi nimcooy waa garxaajadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimcabdi Cabdisabuu. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha allah kulley gabayga isagaa safari doona. Indhaweed fageera aradii garuumaan curine ma garfaynin maasooyinkii gawanaan jiraye watii aan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiye watii aan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye maantana godkan ma ganaan garu marayaa haasa ugogo sabaan hoos u galayaye gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday gobannimo haliyaygii guntaday guulo ugu deeqay gobolku ku nool yaan rabaa inaan gorfeeyaa haybtiisa waa gaar yarkaan goob isleeyahaye saacad muuse waa gobee markaan geliyay mankayga samaraanta gudubtaal markaan garaasha daymooday ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay gulwadeenadii arab markaan garaasha qiimeeyey cida gale markaan gaar u dayay gebi ahaantiiba gobolkii togdheeriyo markaan guri dhigaaday guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin iyo habar jeclo gaar oo hoogaada kaga taalla wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay gudihiisanaagiyo halkaa gela lagu malo garaadada daraawiishta ee laysla gaaranayo ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose gariyo ma reexaananoon geeska maarahaynin sheekhaal gudboonayo bartire labada geesooda hawiyaha gondaaxa mardaga guula magac siiyey warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin isu geeyo soomaali waa gob iyo xeeshe sayeeshe godan ma ganaan goob isleeyahaye geedsankii ogaadeen ayuu dookhuyi galaye balaan godkeediyo ilaa gobolladii faafan garba iyo garduuriyo ilaa gudaahayo cale webiyada gudbooniyo ilaa haraha guudkooda goyishiniiliyo ilaa gobolka liibana gondihi wardheeriyo ilaa gudaaha mooyaane dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaari kaari waaye ayaa geesi yeeshaan calmaday geel ku dhaqayaa godobna uma yaallaan oo waa guri dhigoodiye aniguna gayaan baan ku imigoodi socodeere haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo aniguna godkaanahay haddaan garu faalanqeeyo gabdhihii isaaq baan ee geela loo huraye gaban maayo qabiil garada guulayga beriye
قبتي عيد قلباني يا قبي يا شالكي على فان قدو مني هدين قول خواد الله وين جسي عشير دلي قوغو شكين تاني وين قور تدرر تلكي قعان تسيساني وين سلا دين تقود قارود وين سودا مادا قود قارود دالب تاني وين قمان كيو رقيو قلب في حساني قعان قاد كوين ودعو لبدا جيساني.